waa saddex xaqiiqad ku sheegno annaga go'aankeenoo dhammaystiran horaan u sheegnay waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha mar haddii uu madax bannaan yahay maxaanku yidhahdaa inuu doorashadii qabto ciidanka ku taageersan yihiin bulshadii ku taageersan tahay international ku taageersan yihiin aragtida uu soo jeediyana ay wanaagsan tahay annagu si dhammaystir hadda golaha murashaxiina tihiin waa midaysan tihiin waxaa la sheegaa la shaqaynta rooble marxalada soo socota inaadnaan isku aragti ka ahayn maxaa ka jira arrintaas gacan kuhaynta walaalkeen maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyneheena xilkiisu dhammaaday waxaan diidnay asaga hilibkiisa ma ahayn shakhsigiisa ma ahayn dhaqanaan diidnay iyo hanaa wax loo maamula maxaa ka mid a marka rooble waxyaabaha aad isdhihi kartaan qalooca ka muuqda qumanaanta aan ka rabno waa heshiisyadii inuu meel mariyo ogaada heshiisyada inay bays yihiin waxyaabihii ka dhinaa lagu daro dadka soomaalida ina damaanad qaada in kursiga lagu fadhiyo aanu sabab u noqon karin qofka ku fadhiyo qofkaan ku fadhin uga fursad fiicnaa tartanka marka rajo wanaagsan ayaad ka qabtaa iyo hinidiilo fiican inuu si wanaagsan doorashadii u maamuli doono gacan baan ku siinaynaa waa ku sii soconaynaa taageerada shalayta aan siinay weli waa sii siinaynaa ma ku fakari lahayd inaa istiraa wallaahi waa jilicsan tahay madaxtinimada lagaama xigo adigu isharax daqiiqadaha ugu dambeeya horta anigu farmaajo uma noqday ra-iisul wasaare oo hadda way kala gedsanaan lahayd laakiin madaxweyne kale haddaan ra-iisul wasaare u ahay laba unbaan isu miisaami lahaa saaxiibkay la shaqayntiisa iyo mucaamiladiisa iyo inaan u abaal gudano meelaan ka fiiri lahaa waxaan ka wadaa malaga yaabi lahaa damac siyaasadeed inuu ku galo adigu naftaada tiraahdeed madaxweyne isku sharax horta ra-iisul wasaare qofka marka laga dhigo xil uu qabanaya waayo inuusan xukunka soo raadsan uusan baarlamaanka ruul madaxweynenimada isoo rashixin ma ah waajibaadkiisa waxaa ka mid a waxyaabaha lagu doorama haddii madaxweynuhu uu ku darsaniyahu waan kaa dhigayaa laakiin ma isoo rashixi kartid arrinkaas waa shuruud oo aan meesha qaban Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.